kusimaha bara saabka gobolka sanaag laalay ahmed jaamac iyo maayarka degmada ciir gaab ismaaciil haaji nuur ayaa maanta waxay si wada jir xariga ka jareen carwada lagu iibin doono qalabka qurxinta guryaha iyo xafiisyada ee guri bilo oo laga hirgeliyay magaalada ciir gaab waxaana munaasabadda xariga jirista carwadan cusub ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada ciir gaab saraakiisha ciidamada madax dhaqameedyo ganacsatada culimaawdiin dhalinyaro waayeel iyo waxgarad kaleba ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyey carwadan milkiilaha carwadan cabdiraxmaan dhoore carwadani waa carwo iibin doonta qalabka guryaha iyo xafiisyadaba annagoo dadka u fududeynay safaradii ay ku aadi jireen magaalooyinka ka fogfog magaalada ciir gaab waana markii ugu horreysay ee laga furo oo laga hirgeliyo carwada noocaasa alxamdulilah waxaan ku soo aadnay xilli wanaagsan oo bil rabadaan ah oo roobkii noo da-ay oo barwaaqo ah oo dadkuna nabad yahay dalkuna nabad yahay waxaan kaloo dadka ugu bishaaraynayaa amaan ugu baaqayaa inaan u samayn doono calaashaan bisha rabadaan aawadeeda qiimo dhimis fiican oo ay raalli ku noqdaan alaabooyinka halkan aad ku aragtaan sida fadhiyada oo kale qaarkood waxaa lagu sameeyey magaalada ciir gaab oo warshadii sameynaysay aanu keennay si ay dadkii uga nastaan alaabtii kasoo burburaysay ee magaalooyin kale ka soo qaadayeen waa laga yaabaa dadku inay is tidhaahdaan wallaahi meeshani waxay soo kordhisay waa lacag fara badan alaabta talaano waa qaali laakiin ma aha waan u jebin doonaa way ku farxi doonaan way ku raaxaysan doonaan waxaa iyaguna dhinaca madax dhaqameedka munaasabadan hadallo kooban ka yidhi boqor maxamed boqor axmed cali iyo boqor ibraahim gacmo yare waxaan hambalyeynaynaa ciddii hawshan ka soo shaqaysay ee dhismahan samaysay gelisay kharashkeeda alaabtan lasoo bandhigay inoo keentay ka fikirtay horumarka ciir gaab waan hambalyeynaynaa waxaan leenahay waxa aqabateen ee wanaagsan ee magaalada kusoo kordhiseen iyo dadkaba marka hore faa'iidada waxaa ka doonayseen ilaahay idinka siiyo faa'iidaha idinka siiyo marka labaadna allah idin barakeeyo wixii idinka soo gala waxaan halka kan u mahad celinaynaa carwada guribila mulkiilaha mulkiilayaasha leh dhammaantood waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wax ka dhinaa gobolka ama degmada ciir gaab ama magaalada ciir gaab ay soo kordhiyeen maamulayaasha shirkadaha telesom iyo sabco ee gobolka sanaag jamaal xaaji dhuul iyo maxamuud axmed liibaan iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee ciir gaab siciid cumar cabi ayaa iyagana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa xoolaha waxaanu ka bixinayna kuleenahay sadaqaadka ugu dadaala dadka ka shaqaynaya dad ilaahay ku xidhan ha ahaadeen waxa weyaan way barakoobaysa waxaan u mahadnaqayaa maamulaha guribila cabdiraxmaan dhoore waxaan ku hambalyeynayaa businesskan cusub ee runtii casriga ah ee magaalooyinka waaweyn la jaanqaaday uu kusoo kordhiyey magaalada ciir gaab waxaan insha allah u mahad celinaynaa cabdiraxmaan dhoore oo inoo furay meherada tanqaaliga ah oo ay maanta ku soo hiranayaan dad badan ama ay ku fekerayaan sidii ay u iibsan lahaayeen ugu dambeyntiina munaasabadan furitaanka carwadan cusub ee guri bilo waxaa hadalka isaga dambeeyey soona gebagabeeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka sanaag gaashaanla sare axmed siciid gegaroor maayarka degmada ciir gaab ismaaciil xaaji nuur iyo kusimaha bara saabka gobolka sanaag naalay axmed jaamac waxay daliil u tahay in aynu dhaqaaqnay oo hore u soconnay oo horumarku tallaabsanayno waxay kale oo aan arkayaa dee in nabadda mandaqada ka jirta lagu kalsoonaan karo cabdiraxmaan maxamuud maxamed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa carwadan cusub ee aad noo furtay adigoo bedelay quruxdii oo meeshii qurxiyey oo aada iyo aada ay maanta ula tarsamayso magaalooyinka kale aad baan kugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay allah ku barakayo waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynaynaa cabdiraxmaan dhoore oo inoo furay carwadan gurubila waxaanu leenahay ilaahay ku barakeeyo dadka kale ee ganacsatada ay reer sanaagna waxaanu leenahay waryaan boosasku jaanisyada idinka buuxsamine hore u soo degdegay waa cabdulaahi xuseen darwiish somali cable tv magaalada ciir gaabo